بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحين نوصع عشرديني وحين كنت تشيرني محي فان فور كتشابتر الشنات يكون بلغس نمبر سكين كتشيرني حيث هذه هو واحد سوق على ناي operation of كمبلغس نمبر سكين سوق على سجينتي هذا النقطية كل جينتي أسود فشادي أفرتي حسافل سلاجة ده بين سوق على ناي إن واحد سوق على ناي محن هذا كنت بيت كوه على هذا سلاف ضوئي imagine نمبر سكين سوق على ناي بلي مك حيث هذه واحد يجينا كان مقارنة geometrical representation of كمبلغس نمبرس قاب كيبي geometrical إن كمبلغس نمبرس كا أنا محن هذا سوور كنا een marka waxaan bilaabaynaa waxa la yiraahdo graphical representation of complex numbers ama geometrical representation of complex numbers and then complex numbers ki waxaynu ku muujin doonaa graph-ka graph-keenu ku muujin doono waxaynu u bixinaynaa hadii la yiraahdo maxay agrand diagram bin agrand diagram oo lagu magac daray french mathematician baa lagu magac daray and حقيني هراء وحين السوق هذا تشيني خيال نمبرز كقاب خلاص صوره خيال نمبرز كده نم حين كم وتشين تشيني باين تسبين خيال نمبرز كم وتشين نمبر لاين كأمو حين كم وتشين بكرتي سين بلين ك ما أنت سديبا لوم وتشين يا يدو أم حين ده كمبلغس نمبرة كمبلغس نمبرز كسيد هرو صورك تين وقايبنا هو خيال قايبنا هو إيماجينري بارت يجو سودا أول السوق هذا قايبنا خيال تاي قايبنا إيماجينري تاي سديبا إن أم وتشينا ex axis ka waxaan qaadan doonaa real axis bay noqon doonaa waxaan ku muujin doonaa in qaybta real part ka ex axis ka ku muujin doonaa qaybta imaginary ga waxaan ku muujin doonaa maxay vertical axis ka balse inta ay dhacayno eegno real numbers are graphed as points on a real on a number line real numbers ki waxaan ku muujin jiray wixii loo oran jiray xariiqda tirada real numbers ka wixii loo oran jiray maxay number line ka xariiqda tirada ama ba cartesian blank ku muujin jiray labadaba way ku soo muujinay een hadaba hadayn real numbers ki soo sawirnay wadaba imagine numbers ki soo diinay marka een complex numbers can be graphed in coordinate plane colon agrand plane or complex plane baynu ku muujin doona colon loo yaqaan agrand diagram halayna idi complex numbers ka waxaynu ku muujin doona ama waxaynu ku muujin karnaaba in coordinate brain kor loo yaqaan maxay agrand diagram loo yaqaan then diagram ki aan ku soo muujin jinay real numbers cartesian brain buu kana muxuu noqonaya marka agrand diagram buu noqonaya en hadaba agrand diagram ka marka aanu doonayno inaan ku sawirno horizontal axis ka waxaynu qaadanaynaa maxay coordinate brain ka real axis ka horizontal axis ka ama halkii agasta real axis ka aanu qaadanaynaa vertical axis ka oo waa idiina maxaynu qaadanaynaa imaginary axis bay nu qaadanayna example keen lixaad waxa la leeyahay plot the following complex numbers on agrand diagram and complex numbers halka inoogu qoran baynu ku muujinayna waxaan la yiraahdo agrand diagram ka afartaas inoo ku muujinayna hadii la yiraahdo sawirkeeni dibadeedna waa kan markeen eegno sawirkeeni qaybtan maxay noqonaysa x and qaybtan maxaan dhahdayeen vertical axis ku muxuu noqonaya vertical axis ka waxaynu ku muujinayna imaginary axis bay noqonayna oo real and imaginary bay ku muujinayna qaybti realki waxaynu ku muujinayna maxay real axis ka inuu ku muujinayna hadaba hadayn soo qaadanay ardayow tusaahan markay diagrams kan soo qaadanay en xagaas waxaynu ahan jirtay y xagana x bay noo ahan jirtay en halkaas hadii tusaahan 2 inoo tahay 2 iyo 3 bartaas ku kulmayaan maxay noqon jiray dibadna een pointka waxay noqon jiray 3 iyo 2 bay noqon jiray diagramka aan sawirnay maxay noqon jiray diagramka waxa noqon jiray cartesian bay noqon jiray bari cartesian bari bay noqon jiray pointka inuu muujinayo maxay noqon jiray cartesian coordinate bay noqon jiray cartesian coordinate bay noqon jiray waa markay inuu sawirnay maxay real numbers markay inuu sawirnay diagramka waxaynu dhig waxaynu leeyahay maxay cartesian brain bay noqon doonaanay pointka inuu sawirada waxaynu leeyahay cartesian coordinate bay noqon jiray en kani wuxuu ahaa dhidibada cartes kani waa y kan muxuu inoo x tv noo hadaba hadduu real number inaad salaanka sawirada leena yiraahdo 2 plus 3 ay hadii sawirada leena yiraahdo imka qaabkeeba inuu sawirada meesha taala
qaabkeebinha u sawirna deedna waxa la leeyahay tuug waa maxay tuug waa real party xageebinu ku eegayna halka min ku eegayna tuug waa real party tiriguna waa maxay waa real party waa imaginary party deedna waxa la leeyahay tuug iyo tiri barta ay ku kulmaan bayna calaamadin doona waxaynu qori karnaa maxaan dhahday 2 plus 3 ay baynu qori karnaa as a point na waynu qori karnaa 2.3 baynu oran karnaa een deedna balaynka ay noo soo baxayna maxaynu u bixin doona marka koma laga isbalayn baynu oranayna marka koma laga isbalayn baynu oranayna balaynka aynu ku muujinayno pointska aynu ku muujinayno maxaynu oranayna koma laga isbalayn ama maxaa la yiraahdaa agran balayn baynu oranayna marka deen een kan wuxuu noqonayaa real access ka baynu noqonayaa ee oo waxaan eeg success ku bixin doona real access ka imaginary ga maxaynu u bixinaynaa imaginary and handled access baynu u bixinaynaa een qaabkii kuu hore aan u sawirnay ayuu baynu u sawirnaa hadaba tusaaleena koobad hadaynu eegno bal hada ila eega maxaynu sameynaa tusaaleena koobad 3 plus 2i baynu sameynaa 3 plus 2i 3 plus 2i 3 waa maxay waa real part taynu eedo tusaale halkan ku sawirno een set maxay noo laagtay 3 plus 2i inoo laagta maxay seebayn u sawirna 3 waa maxay waa real part real part iyo 3 way noo kan 2 waa maxay imaginary part 2 ina waa kan markaas deedna waxaan dhahnaa 3 oo real part ka halkaas ku beegan tusaale ahaan een 2 oo ah imaginary ina waa kan labadoodu meeshay ku kulmayaan point-ka ay ku kulmayaan bayn calaamadinayna deedna halkaan point-ka markaan joogno maxaan qori karnaa 3.2 baynu qori karnaa ama waxaan qori karnaa waa maxay 3 plus 2i baynu qori karnaa maxay noo soo baxay markaa een intan waa vertical movement-ki oo waa imaginary axis-ku intu dhaqaaqay intana waa horizontal axis-ku waa inta real axis een maxaan number ku dhaqaaqay een waxay noo soo baxay leydi bay noo soo baxay rectangle bay noo soo baxay sadrada complex number isku markay formkan u qoran yihiin waxa la yiraahdaa mahay rectangular form bi qoray marka iyadoo polar form qorna baynu arki doonaa insha Allah en kena bira maxaa la yiraahdaa bireena salaahan -2 plus i yaani z is equal to -2 plus i valid -2 oo real axis ga xaqiin ku eegana -2 halkan ay bay noo taala maxaa u qorsoon hor galan walba u qorsoon halkan waan bay noo qorsoon -2 iyo 1 -2 bartaas ku beegan -2 salaam halkaas ku beegan -1 balaasa oo id hor galow aan halkaas ku beegan point kana maxay noo jiraana point kana waxaan noo waa -2 balaas i ama waxaan qorna 2 -2.1 waa aad iyo qor karnaa isla kaas inaga soo baxay een maxaan dhahda kal saddexaad oo sida maxay noo yeel inagu soo gelinno noqonaya -3 -2i z maxay noo laagtahay z waxay noo laagtahay waa -3 -2i -3 gu waa real part -2i ra oo imaginary part deedna -3 oo real part ka maxaan dhahay real axis ka halkaas inagu beegan yahay -2 oo imaginary guna maxaan dhahay tusaale ahaan halkaas qiyaastii inagu beegan yahay labadoodu saah halkaas ay ku kulmeen point kaas maxay noo noqonaya waa -3 -2i ama -3, -2 waa kan kan ba i noo real maxaan dhahay axis kan ba noo mahay ayaa i noo kan kalga maxaa u dhadubay maxaa la yiri 3 - 2i waa dhiideeni waa 3 - 2i okay 3 oo real axis ka iyo -2 oo imaginary axis ka labadoodu bartaas ku kulmeen deedna maxay noo soo baxaya halkaas waxayna noqonaysaa waa 3 - 2i point kaas waa 3 - 2i ama waa 3 - 2 waxaan qori karnaa maxay 3 - 2, barta ku qori karnaa waa isla mid waxaan akhriyaynaa maxay imaginary axis-kan ku akhriyaynaa een effortooda hadaba markaynu sameyno ardayo effortooda markaynu sameyno dhowr meelood bay muhiim ah bal dadka kale horta kan la eeg kan waa maxay 3 plus 2i
kana waa maxay 3 minus 2i labadaas way isku conjugate weeyaan haddii labadaas isku conjugate noqdaan hadaba kani image-kiisu waa kan weeyaan ama kan image-kiisu waa maxay waa kaas weeyaan hadaynu kan ka soo qaadano markaa maxaan ilaahay fairski oo inuu dhana kana conjugate waa 3 waxa conjugate waa 3 plus 2i waxa conjugate waa 3 minus 2i ba conjugate waa dadna kan image-kiisu kan buu noqonayaa x axis kuna wuxuu in isleeg u qaybinaya labadood waa mirror line-ki weeyaa oo waxa mirror line ku noqonaya x axis ka in isleeg u jiraan tusaale ahaan kani 1 unit buu hoos ka xiga ee waxa jira 2 units buu hoos u dhaqaaqay kana 2 units buu abu dhaqaaqay kaas waa qodob qodobka labaad markaynu ka eegno in sunka tusaaleyaashaan idin siinayo mid walba gaarkiisa aad ugu sawiri kartaan sawir gaar ah anu waan ka dhaxaysiiyey meelahan ka dhaxaysiiyey waxa kamid ah casharada inoo soo socda waxaan doonayaa in si fiican loo qabsataan ardayow markaynu eegno aan trigonometry-ga eegno waaxidan waxa la yiraahdaa quadrant 1 baa la yiraahdaa waa waaxidii koowaad weeyaan trigonometry-ga soo qaadan haddaba haddii waaxidan quadrant 1 tahay complex number-ku markuu form-ka u qoran yahay a plus bi haye wuxuu ku dhacay waxa koowaad buu ku dhacayaa hadhow halka waxay nooga soo bixi doona angle bay nooga soo bixi doona adwari halka angle baa hadhow nooga soo bixi doona angle kaas waxa koowaad buu ku dhacayaa hadii form ka ay qoranta waa qodob waxna ii eega labaad tan quadrant 2 baa la yiraahdaa angle ka maxaan leedahay complex number kaasi waxda labaad buu ku dhici doona hadii uu form ka u qoran yahay hayn ka horan nidi minus a plus bi waxay noo soo bixi doona angle waaxda labaad ku dhacaya ay noo soo bixi doona ama sawirku waaxda labaad buu noo dhacaya hadii sa kala u eegno waaxda saddexaad in geeyo waaxda saddexaad hadii form ka u qoran tahay minus b minus 2i ay qoran tahay waan minus b maxaan leedahay minus a aan leedahay minus bi a-dina waa minus b-dina waa minus waaxda saddexaad buu ku dhacaya dadna hadhow markaynu angle-ka raadinayno waxaynu sii ogaanaynaa angle-ku waaxdu ku dhacayna sii ogaanaynaa waaxdan afraad markaynu tagno form-keebuu qoran yahay form-ka wuxuu qoran yahay kan quadrant 3 baa la yidhaahdaa kana quadrant 4 baa la yidhaahdaa sidaynu xaggii hore trigonometry ku soo aragnay muxuu noqonayaa isaguna a minus b i dadna hadhow isdhibi mayno complex number kasta oo la inoo qoro waaxdu ku dhacayna sii garanayna isla angle-ka waxaynu ogaan doonaa haddii la yidhaahdo maxay waaxdu ku dhacayo calaamadu yeelanayo sinkiisu ma plus ba coskiisu ma minus ba tankiisu muxuu noqonayaa waxay noo fududaan doontaa maxay markaynu boolar form-ka galno oo xiisadda ku xigta insha allahu tacaala aynu dhigan doono waxa la yidhaahdo argument angle-ka iyo waxaynu baran doonaa langaska complex number kasta waynu baran doonaa sida langaska loo soo saaro inu baran doonaa laakiin xiisada waxaynu ku ekaanaynaa graphical representation-ka laakiin inaad fahamtaan baa muhiima form-ka mid walba u qaadanayo sawiradana waxaan idinku yidhi mid kasta sawir gaara baad siin doontaan halka waxaynu ku baranay markaa maxaan leedahay geometry-gii qaabka loogu sawiro complex number-iska iyagoo qaybna real tahay qaybna imaginary tahay waxaa intaa inoo dheer oo aad arki kartaan haddii ilaahay ogolaado haddii complex number-kaagu saa u qoran yahay tusaalaana imika 3i uu qoran yahay waxaa la yidhahdaa waa pure imaginary weeyaan dan markaynu cartesian plane-keeni samaysanno halkaasi waa 3 kana maxay noo dhaqa i dadna line-kuba toos u raacaysaa line-ka toos u raac halkaas maad ku samaynaysaa haddii complex number-kaynu form-kan u qoran yahay 3 waxaa la yidhahdaa waa pure een garanaysaa in real number buu noqonayaa oo imaginary-ga qaybta imaginary-giiba 0 yahay maxay noqonaynaa halkan baa tiri calaamsan sadsal ahaan deedna line kuma toos soo raacaysaa marka ka warwarina hadii qayb maqan tahay ama qaybta real-ki 0 tahay ama qaybta imaginary-ga hadii 0 tahay toos buu baad raacaysaa deedna sawirku insha Allah inuu idin fududaado ayaan rajaynayaa sawirkaasna casharadeena dambe hadii la yiraahdo qayb muhiima door muhiima ku ciyaaraya maxaan leedahay sawirka inaan sawiri karno oo inu si dhab yahay diirada sawiri karno mid kasta wada kastaan maxaan leedahay inuu rectangle sameynayo kan rectangle buu sameeyay kan rectangle buu sameeyay complex number isku markay form-ka u qoran yihiin waxa la yiraahdaa inuu niri complex number is written in
rectangular form iyagoo form kale u qorono bowler form u qorono bay xisada dambaarka doona insha Allah inaad ka faa'iideysteen baan rajaynayaa idinkuna maxaan la dadaashan xisada xisada xigtaynta inuu kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh